أنا أقول لك شركة لمفوركرو سدا دراد مرك شركة مانت وحو باقدي كورم لعان أيضا درين سن هاي إن مقالة دن هلبانة دا إجوغان تاس أنا قاعد نقول تاي هلبانة دا مقان وحان لأي هاي وحان نقول باقيا وحان قوات كينا يا إن إي شغدو دي واجبات كود قوتان سو حاضران ومدي شلي مارتي دورتي أيضا كتاب إلهي يقول أرتن إن إي وشغينا هاي إن إي واجبات كود إن إي فشدان ومارتي سو حاضران بان وجيدين marka xilbanaanada maqan dhor jeerna arintaas waan ka hadalnay qaab oo waxa jiray xilbanaanada imaan waayo yaani sharciga nafarahayo inaan maartay yaani bal kasta dhamaadkeed xilbanaanada imaan waayay in diiwaan gelin la sameeyo wax badan heerka noo ogol yahay intiin xilbanaanada imid waan idin mahadelinaya waajibtiina gudateen laakiin walaalyaal waxa u baahan in la isweydiyo inaan 275 xilbanaan aan ka weyno 204 xilbanaan runtii baarlamaankeena ceeb ay ku tahay aadana wuxuu mahay kalfadhiga haddu xor leeyahay kalfadhigaana afaraad waxaa la nooga baahanaa shuruuc muhiim ah dalkeen u baahan yahay inaan ansixino ayaa la nooga baahanaa marka xilbanaanada maqan dhowr jeer arintaas waan ka hadalnay qaab oo waxa jiray xilbanaanada imaan waayo yaani sharciga nafarahayo inaan maartay yaani bal kasta dhamaadkeed xilbanaanada imaan waayay in diiwaan gelin la sameeyo wax badan heerka noo ogol yahay runtii aadana wax tiraameen xilbanaanada laakiin hadii shaqadii saas noqoto aad ay maartay foorum u tahay marka idinku aad u mahadsan xilbanaanada fadhi waa mahadsan tihiin xilbanaanada maqan waxaan leeyahay waxaan ugu baaqayaa oo aan ku adkeynaya in ay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan soo xaadiraan ummadii shalay maartay doortay oo ayagana kitaab Ilaahay ugu dhaartay in ay u shaqeynayaan in ay waajibaadkooda inay fushidaan oo maartay soo xaadiraan baan u jeedinayna marka sidaa daraadeed maadaama koromkii la waayay adduunyada taa meelaha qaarkood waxaa jira baarlamaanka hadii sharciga maalintii la furayay in korom lagu shaqeeya maalintii codka la qaadahay in koromka la sugaa laakiin adduunyada waxaa jirta baarlamaanad qaar waxaa jira in haddii ilaa kontumay xilbanaan oo kale soo fadhiistaan doodda sii socon karta hataa waa jirta hadda kahor markaan arnay dadkeen maraan soo jeedinay dadku waa ka shakeen waxay yidhaahdeen maya dadka haddii saas la yidhaahdo waa fududaysanaa inaan ayadoo koorom dhammaynin marna yaan la furin taasa noo qoran iyo dastuuri noo ah heeroosadkeenu ku cad marka sidaa daraaddeed anagoo koorom helin shirki lama furi karo sidaa daraaddeed markii shirki maanta wuxuu u baaqday koorom la'aan ayadoo aan dareensanahay in magaaladan xilbanaanada ay joogaan taas anaga ceeb nagu tahay sidaa daraaddeed koorumka shirkeena maanta waa inoo xirin yahay waa inoo maaragtay isniinta hadii ilaahay yiraahdo aad aad u mahadsantiin asalaamu calaykum.